قدومياه يتشغالها دولة الصومال المدني فرحانة دن هيبا يا مروسا كحفيز كيسا ورئيس جارة كسيني يه تلفزيون كساب وحاو كهالي حير كشغالها دولة دوي تضبات كان ينسحيا قلاها وكيلة الصومال لان وحانو قدومية فرحا فافاهين كبه يه نظام كي كالدوانا او حير كاسي صومري قدومية فرحانة يا وحاو شاقي انو آدو قفر احسيا ان حير كانو اهمية دا قدو سينا يا دمركا وحانو يري waxuu ku yimid baahi loo qabo in la helo xeer sugaya dhamaan xuquuqada shaqaalaha ee ogolaanaya jiritaanka qaanuuniga ah sida dastuurku sheegay ee hay'adda shaqaalaha dawladda hawlaheeda adeeg bixinteeda maxaan ku dhahdaa dhamaan in la helo xeer koob iyo xuquuqada shaqaalaha guud ee dawladda hay'ad kasta ku shaqeeya in xeer hore oo ku shaqeyno ayaa jiray oo loo yiraahdo 1996 xeerkaasi waxa la sameeyay xilligii madaxweyne marxuun maxamed xaji ibraahim ciqaal waxa uu ka horreeyay xadi qarameedka wuxuu la halmaalayay oo la jaanqaaday xadi qarameedkii uu ka horreeyay distoorka iyo baarlamaankaba marka ilaa hadda kaasana ku shaqeynayna taariikhda Soomaaliland waa markii ugu horreysay jiritaankeeda ee xeer shaqaale dawladeed oo dhaqangala oo la ansixiya oo maro golayaasha wasaarada ee kabinetka golaha wasiirada dabadeedna uu gudbo ee maxaan ku dhahaa baarlamaanka baarlamaankuna uu cod aqlabiyada ku ansixiyay sida la socoteen dabadeedna ma kowlaya la guursida sayaguna oo ansixiyaan oo dib loogu celiyo baarlamaanka dabadeedna madaxweynaha uu tago dabadeedna uu ku soo baxo wareegtada madaxweynaha oo dhaqan gal u noqdo ee xeerkaasi maraxil badan buu soo maray waxaanu ku saleynay umkidiisi iyo falkintiisi waxaanu ku saleynay baahida iyo dabeecadda jiritaanka hay'adaha dawladda iyo baahida xuquuqada shaqaalaha iyo xaqqa shaqada marka intaas oo dhan buu koobayaa ee qaybo badan ayaa lagu soo daray ku jirta agaasimayaasha guud ee shaqaalaha dawladda ayaa buu sheegayaa oo ka mid yihiin shaqaalaha dawladda hoose in loo raaciyo xeerka 23 ee ismaamulka degmooyinka gobollada loo raaciyo farqadiisa qodobkiisa 37 oo sheegaya in shaqaalaha dawladda ka mid yihiin waxa ku jira xuquuqayaasha dawladda hoose ee ah degmo doorasho iyo xogayaasha fulinta ee gobollada iyaguna inay shaqaalaha dawladda ka mid noqonayaan dhinaca kalena guddoomiye farxaan aadan hayba ayaa waxa uu shaqaalaha dawladda uga digay in aanay haba yaraatay ku milmin siyaasadda Soomaaliland oo ay ka madax bannaanaadaan maadaama oo ay yihiin shaqaale dawladeed waxaanu sheegay in ciddii ku milanta laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan marka waxaa ka mid ah siyaasadda inuu banbaxo inuu u hadlo ama ku hadlo isagoo shaqaale dawladood adeega oo samafala oo dhexdhexaada inuu cid gaara koox gaara iyo magac gaara ku hadlo iyo xitaa wasaaraddiisa ku hadli karin codkeeda isagoona golaanshiikaas in mas-uuliyaddii aanu miyaa tagi karin marka runtii dee waxaan uga digaynaa in aanay ku milmin siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan inay waxay taageerayaan ninku xaq wuxuu leeyahay oo dastuurku siiyay inuu codeeyo qofka muwaadinka ama shaqaalaha noqdo ama uu shaqeyn sanduuqa markuu galo cidna ma oga ku doonaha u cadeeyo cid allaale cid doono xisbiga doonaha u cadeeyo musharaxu doonaha u cadeeyo laakiin inuu kala taageero oo u banbaxo inuu taageero muujiyo isagoo shamafala oo khidmeeya oo dadka u dhaxeeya oo mamnuuc xeerkuna uu diidaya ee tallaabo sharciina way ku waajibaysaa marka waxaan leeyahay kadib toonaadaan wayaa Sir Cabdullaahi Yasarashka Televishinka Saab Hargeysa.